bilowga filmka waxaa nala baraya ninkan oo Rava lagu magacaabo. Rava wuxuu ka qayb galay tartan caalami ah oo dhinaca mootooyinka ah, sidoo kalena waxaan ogaanaynaa in xaaskiisa ay kala tageen iyadoona hal wiil ay u dhashay. Isagana wuxuu ahaa mid aad u jecel wadada mootooyinka, hadafkiisana aad ayuu u sareeyay, isagoona rajaynayay in mar uu noqdo ninka ugu fiican dhinaca mootooyinka. Intaas kadib tartankii mootooyinka ayaa si toos ah u bilaabanaya, dhammaantoodana waxay ahayn kuwa aad u dadaalaya si ay u hantaan kaalmaha ugu horeeya. Rava mootadii uu adeegsanayay waxay ahayd mooto awood ahaan ka awood badan mootooyinka kale. Inta lagu jirayna bartamaha tartanka, Rava wuxuu ka hormariyaa tartamayaal dhowr ah, sidoo kalena wuxuu qarka u saarnaa inuu galo kaalinta koowaad. Si kastaba ha ahaatee, isla markii uu soo gaaray wareeggii u dambeeyey, Rava mootadii uu adeegsanayay cilad dhinac matoorka ayaa ku imaanaysa. Taanina waxay ku sababaysaa inuu ka niyad jabo riyadii weyneyd ee uu lahaa, maadaama ay haatan qasab ku tahay in sanadka xiga uu mar kale soo tartamo si uu ugu guuleysto kaalmaha ugu horeeyo. Si kastaba ha ahaatee, waxaa la yaab noqonaysaa gabadhan oo Regina lagu magacaabo oo ka tirsaneed kooxda Honda ay isbaranayaan. Iyadani maadaama ay ka heshay xirfadiisa, waxay ku casuumaysaa in kooxdeeda uu ku soo biiro. Rava wuu ka aqbalaya inuu ka qayb galo tartanka kooxda Honda ay qabanayaan, kaasoona dhinaca mootooyinka ku aadan. Inta uu guriga u socdayna, Rava wuu ka daahayaa in wiilkiisa uu ciyow soo qaado. Taanina waxay ka caraysiinaysaa xaaskiisii hore Natalia. Halkan waxaan ogaanaynaa in Rava iyo Natalia ay ku heshiiyeen in wiilkooda ay waqti la qaataan xitaa haddii ay kala tageen. Wiilkan wuxuu mar walba maalmaha fasaxa la qaataa waqti aabbihiisa. Marka labadooda imaadeenna Rava gurigiisa, Rava wiilkiisa Mateo wuxuu aad ula yaabaya koobka kala duwan ee aabbihiisa uu soo xareeyey. Taanina waxay caddaynaysaa in Rava khibrad aad u sareysa uu ka haysto dhinaca wadada mootooyinka. Intaas kadib wiilkiisa Mateo ayuu u daaraya muuqaal isaga oo tartamaya. Maalintii xigtay, Rava Mateo ayuu u qaadaya dhinaca iyo hooyadiisa, isagana wuxuu mar kale ka dalbanaya xaaskiisii hore in mar kale dib isku laabtaan. Si kastaba uu xalka diyaar ula ahaa, haddana Natalia way ka diidaysaa dalabkiisa, maadaama ayada ay ku doodaysay in Rava wax waqti uusan u haynin maadaama waqtigiisa ugu badan uu ku bixiyaba wadada mootooyinka. Maalintii xigtay, Rava wuxuu ka qaybgalaya tartankii Regina ay usoo bandhigtay ee kooxdii Honda. Rava wuxuu wajahayaa saddex kale oo tartamayaal ah kuwaasoona tartankan ka qaybgalaya. Regina waxay ku wargelinaysaa in tartankan uu afar wareeg ka kooban yahay, sidoo kale waxay xasuusinaysaa in tartankan uu sii socon doono ilaa isbuucyada soo aadan. Ugu horeyn, wareegga koowaad ee tartanka ee si toosa u bilaabanaya, maadaama Rava uu haystay mooto xabaar ahaan ka sareysa kuwa kale, waxaa u suurgalaysa in dhammaantood uu ka hormaro. Arrintan Regina aad ay ugu farxaysa maadaama xirfadiisa ay ka heshay kadib markii doorashada wareegga koowaad ee soo dhammaatay una kusoo guuleystay. Rava wuxuu soo aaday guriga xaaskiisii hore Natalia si marka uu la wadaago guusha uu soo gaaray. Si kastaba ha ahaatee, wuxuu aad ula yaabayaa in guriga Natalia uu arko inay aad isku qasan yihiin. Halkan waxaan ogaanaynaa in Natalia koox gangistar ay la shaqeyso iyadoona daroogada isku gudbisa. Iyadani waxay la shaqeynaysay gangistar kale oo awood badan, kaasoona Carlos lagu magacaabo. Natalia waxay u sheegaysay inay ka dhuntay daroogo qiimaheedu uu kor u dhaafiyo 200,000 euro. Natalia wax xog ah kama aysan haynin qofka qaatay, sidoo kale halka uu ku dambeeyey. Rava isagoo aan fikirin durbadiiba, labadooda waxay u kaxeenaya dhinaca iyo gurigiisa si marka ammaankooda uu halka ugu sugo. Mar walbana Rava waxay maskaxdiisa ku soo dhacaysaa lacagta aadka u badan ee lagu leeyahay deen ahaanta xaaskiisii hore. Aad ayuuna uga xumaanay dhankiisa inuu arko Natalia oo ka fikiraysa lacagta lagu leeyahay ee deenta ah. Intaas kadib, Rava isaga ayaa go'aansanaya in Carlos uu face to face ula kulmo. Rava si uu Carlos ula kulmo wuxuu u marayaa saaxiibkiisa dhabta, kaasoona Cortes lagu magacaabo. Kadib waqti dheer oo labadooda ay wada qaateen, Rava wuxuu soo aaday xarunta dhexe ee gangisterkii Carlos lagu magacaabo, kaasoona ahaa midkii deynta ku lahaa xaaskiisa. Ugu horreyn, Carlos wuu ka soo horjeesanayaa dalabka Rava, maadaama Carlos uu ku marsiyoonayay inuusan wax waqti u heyninba isaga. Tani awgeed, Rava wuxuu go'aansanayaa in guriga uu dib ugu laabto, isagoona bilaabay inuu raadiyo qaab kale uu lacag ku sameynayo si marka xaaskiisii hore uu lacagta uga dhiibo. Marka guriga uu ku soo laabtay, si lama filaan ah Carlos ciidamadiisa ayaa soo wacaya, ayagoona u tilmaamay inuu imaado goob tattooga lagu sameeyo. Isla markii halka imaaday, waxaa halka ku soo dhibeynaya gacanyaraha Carlos, isagoona ku amraya in gaari uu soo fuulo. Xoogaa kadib, gaarigii uu saarnaa ee imaanaya magaalo kale, Rava waxaa loo dhiibiyaa boorsada daroogo ku jirto, iyadoona tani ahayd howlgalkiisii ugu horreeyay ee lagu tijaabinayo. Sida muuqatana, Rava wuxuu daroogadan u wadaa halkii tattooga lagu saaranayay. Intaas kadib, Rava waxaa lagala dardaarmayaa halkii uu shidaalka ka qaadan lahaa maadaama mootada uu watay aad u awood badan tahay. Intaas kadib, Rava wuxuu ku dhaqaaqay howlgalkiisii ugu horreeyay isagoona daroogada halka kasoo kaxinaya. Si kastaba ha ahaatee, intuu wadada ku jiray, booliis ayaa soo codsanaya kuwaasoona shidaal la'aan ahaa maadaama xawaare sare uu ku wadeeyey. Halkan waxay u muuqataa in booliiska ay ku bixinayaan dadaalkoodii ugu dambeeyey. Ugu dambeyntiina, Rava waxaa u suurgalay in saraakiishan uu qaldo, isagoona ugu dambeyntii kasoo badbaadaya, sidoo kalena isla daroogadii uu keenaya waqtigii lagu balamay. Halkan waxaa soo baxaysa in boorsada Rava uu waday aysan daroogo ahayn kaliyana ay ahayd ubaxan aad u jeedaan. Hadafkan wuxuu ahaa in Carlos uu iska tijaabiyo Rava awooddiisa. Intaas kadib, Carlos Rava ayuu u soo jeedanaya in muddo 2 bilood ah uu la shaqeeyaba kooxdiisa. Taanina waxay ka caawin doontaa inuu ka bixiyo qaar ka mid ah lacagaha deynta ee lagu leeyahay xaaskiisii hore. Sikimo gudihiisana, Rava wuu ka aqbalayaa soo jeedinta maadaama uu lacag u baahnaa.
كارلوس رافا iyo moobilka wareejinaysa marka ay labadooda si gaar ah uga soo wada xariiraan maalintii xigta rafa shaqo maalmeedkiisa iyo marka la bilaabanayo sidoo kale maadaama kooxdan uu kala shaqeynayo inta roogada isugu kala gudbiyo tani rafa cadaadis weyn ay ka fuuleysa maareynta waqtigiisa maadaama waxa uu jecelaa ee ahayd ka qayb galida tartanada kala duwan ee mootooyinka sidoo kale shaqada hadda ku cusub ee saameyn weyn ku yeelanaysa noloshiisa intaas ka dib tartanka ee qabanin kooxda honda waxa la gaaray wareegiisii labaad maalintana waxa la yaab noqonaysa in ninkii Boro oo ahaa gacanyaraha Carlos uu halka ku sii sugayay ba marka Rafa uu marar badan Boro ka qanway taleefanka tani waxa ku qasbaysaa in si qasab ah lagu keeno halka tattooga lagu saaro marka lana Rafa waxa lagu amray in darogo uu geeyo goob kale oo muhiim ah salaam madaxmadii horena marka la Rafa waxa soo ceyrsanaya booliska maadaama taargadiisa in mar hore u haysteen tani ogna wuxuu qarka u saarmaya in isaga iyo booliska aad isugu soo dhabaadaan wadnihiisan wuxuu ahaa mid aad u garaacmayay si kastaba ha ahaatee aad ayuu u nasiibnaa maadaama laba gaari oo backing ku jiray uu ku baxsaday ugu dambeyntiina isagu ka soo badbaaday wuxuu imaanayaa xarunta dhexe ee Carlos intaas kadib Carlos iyo Blabin uu soo bandhigay inuu ku wareejiyay ba mooto aad u xawaare sareysa si marka daroogada uu geeyo halka looga baxdo marka uu ku soo laabtay gurigiisa Rafa haaskiisi hore ee Blabin uu sheegay in ayada ee Carlos wixii ka dhacay uu haatan xaliyay maadaama uu caawinaad ka helay ba saaxiibkiisii Cortez Rafa si ku talgal ah iyo Carlos heshiis ula galay si marka haaskiisi hore maskaxdeeda u dagto ayna is wareeranin ugu dambeyntiina Rafa waxa lagu wareejinayaa nooc ka mid ah mootooyinka kuwaas oo aad u xawaare sareeya intaas kadib Rafa waxaan ogaanay in isagana uu daroogada qayb kala qabsaday arintana wuxuu u sameeyay waa siduu aaminsan yahay inuu energy aad u badan uu ka helo maadaama shaqo shirkad tartan mooto isadoo kale daroogo geeyo ay sugeysay intaas kadib waxa la gaaray wareegga saddexaad ee tartankii Rafa uu ka qayb galay Rafa wuxuu ahaa mid aad u dadaalaya inkastoo haddana laga horeeyay inta orodka ay ku jireen Rafa mooto kale oo tartan isku la jireen ayuu ku dhacayaa taanina waxay ku sababaysaa in dood dheer ee dhaxmarto ninkii mootada lahaa nasiib wanaagna rajina iyo doodooda xalinaysa halkaasna ku daminaysa intaas kadib marka la gaaray habeenkii Rafa wuxuu aad ula yaabayaa Natalia oo alaabteeda diyaarsanaysa kana tagi rabta guriga Rafa wuxuu ka baryaa ayada inay u joogto guriga wiilkooda Mattel awgeed maadaama ay suuragal tahay in khilaafaadka labadooda ka dhexeeya la xalin karo balse ay ahmeyda saaran mustaqbalka wiilkooda maalintii xigta Rafa marka waxa loo xil saaray in daroogo uu geeyo bartamaha magaalada halkana waxa la yaab noqonaysa in Rafa uu wadadii u mar lahaa kala kulmay dad banaanbaxyaal ah booliskan waxay ahaayeen kuwa jooga hareeraha banaanbaxyaasha si ay amnigooda u sugaan ugu dambeyntiina Carlos ee fikradu waali ahseenaya wuxuuna go'aansanayaa in dadka banaanbaxyaasha uu dhexdooda maro Rafa ma uusanaysan wado kale u maro si uu u gaarsiiyo daroogada qofka loo wado marka uu ku indhaadeeyeen in dadka banaanbaxyaasha dhexdooda uu dhex maro booliska xabada ay ku furayaan intaas kadib wuxuu sameeyay wax walba uu booliska kaga baxsan karo marka uu dareemay in aaminigiisu uu halis ku jiro wuxuu bilaabay in Boro uu isagoona ka dalbanay in gaari la soo diro maadaama uu aaminsanaa in dadka ceyrsan ay yihiin kuwa aad u halis badan Rafa marka la orod uu kaga soo baxsan yahay halkii uu joogay si marka gaarigii Boro u soo diyaariyo uu u fuulo nasiib wanaagna maadaama uu garab helay halkaasii ku badbaadaya intaas kadib kooxda markii wax badan falanqeeyeen waxa ku dhacay Rafa Carlos wuxuu arinta ku eedeenayaa Boro adeerkiisa Volda in arintan uu isaga ka dambeeyay si kastaba ahaatee Boro arintan wuu beeninayaa dhanka kale Natalia waa ka warhelaysa in Rafa uu la shaqeeyay qoladii daroogada uu ayada la shaqeyn jirtay sidoo kalena weelo ogaanaysa in sababtu arintan u sameeyay ahayd in deynta lagu leeyahay uu la bixiyo Natalia tani qalbigeeda aad ayuu u saameynayaa waxna bilaabaysa in iska cafiso ayna dib isku soo laabtaan labadooda maalintii xigta Rafa wuxuu isku diyaarinayaa wareegii ugu dambeeyay ee tartanka ay qabanayeen kooxdii Honda isla markii uu tartanka bilaawdayna Rafa isaga ayaa hoggaaminaya si kastaba ahaatee bartamaha tartanka Rafa wuxuu u gudbay wada aan lagu talagalin in isaga uu qaado maadaama sharciyada tartankan uu qayb ka ahaa in mooto walba ilaaliso line-ka loogu talagalay qaladkan uu galay awgeedna Jeena arintan aad ayay uga caroonaysa maadaama Rafa meel dheer inuu gaaro ay ka rajaynaysay wixii inta xigay Rafa culaysyo kala duwan iyo dareemaya ugu dambeyntiina wuxuu go'aansanayaa in daroogadii ugu dambeysay uu geeyay halkii loogu talagalay isla markii uu tagay goobtii lagu balamiyay dhisma duug ah ay soo galayaan halkaasina wuxuu kula kulmayaa Boro oo ahaa gacanta midig ee Carlos marka Rafa uu howlgalkan fuli wuxuu go'aansanayaa in gaangistaradan uu isaga tago si kastaba ahaatee waxaa loo sheegayaa in shaqo kale uu qabanayo tanina isaga aad ayuu uga cadhaysanaysa maadaama uu dareemay in dadkan ay ka faa'iideysanayaan intaas kadib isagoo ku marsiyoonay in mobilkiisa uu soo qaadanayo halkaas uu ka soo qaadanayo koofiyadii birta ahayd ee mootooyinka ayuu ku garaacayaa Boro wixii inta xigay saaxiibkiisa Carlos uu kala tashanayo sidii uu qaran lahaa meedka Boro intaa kadib Rafa saaxiibkiisa Carlos iyo heshiis la galaya Rafa wuxuu bilaabay inuu sii xogta ku saabsan baqaarka Carlos uu leeyahay isaga iyo inuu u soo bandhigayo inuu la wareego si walba ay ku qaadato ugu dambeyntiina saaxiibkiisa Cortez heshiiskan uu aqbalayaa maadaama isagana sidoo kale Carlos uusan la dhacsanayn dhanka kale kadib markii Boro mariqdiisa la waayay Carlos Rafa gurigiisa uu soo aadiyay si marka xogtiisa uu weydiiyo Rafa wuxuu bilaabay in sheeko malawaal uu sheego isagoon iska baryeelaya waxa dhacay
تاني او كان وحب اللابي المغناشية بورا اوكو ادو ان ادير كيسا فولدا وكتن بيجي كارلوس اساقو وحبسان هادر كيسي وامني ياه لوضادن واسا صور عيان سمركا فولدا اوكو تاقان انت اوضادو كجرين كارلوس وحو دريمي ان قف وصود براعيو سيلا مفلان ان وحب اللابي ان كهرقو ميلكال اولا حيو دقيقة كتب ان وحا ايماني ان حرون تبقار كيسا دربدي اقوده ساقن رافس وحب اللابي ان لوكيشن كايجوغان ودر ساحيب كيسا كارتوس isagoo markaa ka codsanay inuu u maad halkaas uu ka soo badbaadiyo maadaama uu shaki badan galay xogaa kadibna mid ka mid ah ragii Carlos uu shaqeynay ee uu sheegay in Ravas uu been u sheegay maadaama loo sheegay Boro Ifalda inay sanjirin wax xariir ah oo ka dhaxayay halkan waxaan ogaanay in Carlos markala lacag aad u fara badan laga dhaayay tani ogna uu baadigoobay qofka qaaday marka lagu wargeliyay in Ifalda haatan xabsi uu ku jiro tani ogeyd Rava iyo isla markii ka shakinaya Rava isla markii uu garowsaday in halis uu ku jiro wax isku dayay in halka uu ka baxsado marka mootada uu xawaare ku waday Carlos isagana gaarigiisa uu ka soo daba qaadanaya sala ma filan ah Rava wuxuu ku dhacay shay yar oo ka hormaday isaga dhulka inuu ku dhacay tanina Carlos ee fursad u siinaysa uu ku toogan karo si kastaba ha ahaatee Carlos wuxuu go'aansanay in gaariga uu gadaal ka saaro isagoo markaa bilaabay in Boro uu raadiyo nasiib wanaag Rava oo gaariga gadaal ka saarna waxa uu soo galay in mobilkiisa uu soo baxsado marka lana location-ka uu saaxiibkiisa Carlos la wadaagay isagoona caawinaad ka dalbanaya intaas kadib Carlos wuxuu go'aan ku gaariyay in saaxiibkiisa si walbaba uu badbaadiyo danka kale Carlos isagoo u sii socda baqaarkiisa si lama filan ah gaari awood badan ay ka hor imaanay gaarigii isanayeen Carlos gudaha gaariga uu ku xirmaya maadaama albaabada aysan u shaqeynayninba ugu dambeyntina Cortez ay halka ku tooganay kuna dilaya dhamaadka sheekadana Rava uu ka badbaadiyay shirqoolkan dilka ah ee loogu talgalay isaga markana wuxuu dib ula madoobayaa xaaskiisa iyo wiilkiisa isagoo soo xaliyay dhammaan dhibaatooyinkii jiray Regina markala tartan kale ay u soo bandhigaysa maadaama wali ay rajo ka qabtay isaga si kastaba ha ahaatee intii labadooda wada hadlayeen booliis ee halka Imani Rava in halka lagu xiriya Regina aad ay ula yaabaysaa wax Rava loo xiriyo intaas kadib Rava waxa lagu wareysan xarunta booliiska isagoo su'aalo dhowr ah lagu weydiinayo taasoo qusaysay kooxda gangeysarada ahayd ee daroogada uu la shaqeyn jiray si kastaba ha ahaatee halkan intii booliiska xabsiga dhiga lahaayeen waxay go'aansanayaan in isaga ay shaqo siiyaan sababtan waxay ahayd in booliisku uu ka caabanayo furfuritaanka dhammaan kooxaha gangeysarada ah ee ka jira magaalada markalena Rava booliisku ku codsanay in markii hore ay ku soo wareejiyaan mooto xawaareedu aad u sareeyo si markaa howlgalkan uu galo halkaas in filimkan ku dhamaanaya hadaba si ku soo gaaro magaaladana aanu kale subscribe sa sidoo kale gambalka fursad mar u noqdo daawadaha ugu horeeya sidoo kale xar muuqaalka wax badan naga caawinaysa mahadsanid.